dadka aan aanti hort dadkaani waxa walaalayaaloo maxaa ahay subscribe-ka saara idinka baryeena inaa mar siin leh maxaa daawahaa sii socda waa la fiirsanaa waa laga sii tago yaale intaa isku xishootiin bal gabadhiina kunka u dhowdahee kor u kicee maba taaloba meesha war iga xishoodane anaka anaklewaa ma fahanteen marka waxaa idin leeyahay janaalka kor u qaada haddaa adinka kor noo qaadin anaga dib u dhacday samaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta ku xiran youtube channelkeena. Waxaa idin leenahay qalbi tu qalbi saxaabta waa kujeedii aad tirishada sanaan kan ilaabay dhiibatay sidoo kale aadi aad channelka asxaabta la socota mar walba daawad waxaa leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waa ognahay inaad isweydiinaysiin xaggee ka baxay sakiyo qurux xaggee ka baxay ash xagoo ka baxay stamina su-aal badan aad isweydiinaysiin. Maalmahan waxoogaa yar mashquulaa na soo galay, mashquulba na soo galay wax weyn ma aha balse waxa waaye idinka dartiin, waayo video badan oo filmaan aad ka heli doontaan ee atifishada soo wadaa. Marka caawa waxaan niyeysanay inaan la qaadano farxad aan isdeenina khiyaartii waa la waayey wajaasheen inaan idinka dhumin caawa idin soo horfadhiisana ma fahamtay. Marka saxaabta waxaan rabaa in sheeko yar ee qurux badan yaa oo adiga naftigiin daxawaa nin ka doonto taariikh inaa tifishada galo ila inaa ku caajistiin fideoga diideena ma fahamtay, waa inaa idinka qosolisiinaa insha allah. Teeda kale filim waxaan soo wadnaa ilaa 50 ka koon content parti u qaybsan doono filimkaasna insha allah waa filim tixana balse filimkaas waxaan insha allah soo bandhigaynaa habka u dhacayo markaan ka aragno videogan si loo daawo iyo si loo sheed garo. Insha allah filmkaas waad arki doontii, film waxaa noqon doonaa insha allah, ku cajisinina aad ka heli doontaa ciwaankiis sheegi meeno balse insha allah waxaan kusoo bandhigaynaa adii shati yar oo qurux badan oo cusub oo wax qof walba yani habka u jilaayo iyo filmka wuxuu ka tarjumayo insha allah. Marka ila arka tirishada caawa xoogaa sisiryada inay bixiso laga yaabaa haddii aa kamid tahay ma titilmaama adiga waxaa comedy ku soo titilmaama nana gabdha single xataa way ku jiraan ilkaan yaroo qoraxda badan iga soo duwanay gabadhayda single maasha ma daawata ma daawata ma akhi gabdha daawadaan qofkaas ma marka aan su-aalan ku weydiina soo daa su-aashaada ka jawaabaa jirtaa aniga naag sanadkeeda lama weydiin ogaaw laakiin isdhib maya maxaa ii fishilay aboo isdhib maya asxaabta ordaynaya dad badan waxaa arkaa comedy macnaa waxaaba badan ku dhahay markuu kuu sheegayo kode ii sheeg atrushada macnaha waa nigoon tamaanin maya isku dayaa maya runta ka hadal yaa siyaasadkee u sheegaa erbi afar bilood dhista camal leeska iska khayaasta adinka dhatu taagtaya ilmihii afar bilood dhista meeqay jiri karaan afar bilood ma dhalan waxaa dadka hore ku arkeen maxaa lahay cagabarka laga wada afar bilood ma fahantay mo shuwanka dacaadka waa la geli jirta xilligaas wayna caloosha xilligi waxaa waaye todobaatanka u jirta
koob war waxaa ku dhooya baaba adduunka madaxweynaha markii oo asimaa waladil maso asaa iska dhintay beer oo baaba saxad su-aasha xitaa wiishada ujeeday way ka warwareegsa saa runta ka hadasho caadi aad war isku xishooda yaqaaya wax is camal mala isweydiiya xaajiraada aboon su-aashan dadnaasi saxa ugu jawaabaya su-aasha xitaa taa animood asxaabtaa wadat ok asxaabtaa maxaa aan le jawaabtaaanle ihaystay miya asima soo galaysiin maya dad badanoo hami ku jiraa ka buuxaan miya dib mala iweydiiya su-aasha xariir ma leedaa bu xariir ma leedaa saada naag dhanoo weynoo intaan la eego ma xariir la-aan maxaa dhiga inaa singaltaa waa ognaa ma ufaanta macnaa singalki haddana waxaa la jira mudaha shushuxaa jirada war markaasoo dheesa xiriir may leedahay youtubeka kasoo sheegto maaluuqa iisoo gashita naag kunaysha horisaayada koobay kala baxda hadda kuni koo maa la hadashaa bis waxaan dhaafo janis kuni kooda kamid naqda boos badanaa banaa hadda labay maroosaa waxaa dhiman fahantay yaaba sagaashii sagaalaa dhiman su-aashaan aan hadda iweydiisa aan ku weydiinaa ilan gabbadana adi naftarkaada kasoo dalbado qofkaas waa kalkacsan qofkaas xiriir jecel oo dhan muu leeyahay mase yanyani sanadkaa yanyani iska jira mowido xoogaada ku joogay xaalada afkaayo ku reegan abo iyo abaan hadda waxaa saas kusoo dhegay dhertiinaa nii jawaabaarti anigua jawaabaa jawaabtaa adi idayosanaysoo daya mogtaa dadkaruntu usheeg xaajir xaajir waa leah weliba mid weyn weyn hadaaaa lagu jiraa xiriir ma jiro mafahante baabasaya no macnaa xiriir waa jiraa waqti iska dhumino laakiin xiriir dhow ma jiro anagoo macnaha maxaa la dhahaye qosolka iyo qaraaxada kasoo tageena su-aasha ugu weyneen asxaabta tirishada weydiinaa su-aasha weydiinayo waa inaa sisa xaqiiqada kala hadasha iyo sheeghe maasha allah ugu horeysay kenya imaaday nolosha kugu horeysaa bilaabmahay qofaa la bilaada waa sax yacni nolosha maxaa ka kenya waa imaaday waa ow macnaha xiriiraa ku sameysa okay xiriir qofku kugu horeysaa kenya ka barato yani aad xiriir la sameyso inaad taariikhdee barat mabax ana taariikha iyo maalimaalima xusuusta waay bilaaradgiina janis ku jiro oo qofka soo tahaya tigishada janis ku raaya qoftaan taariikh ma qorata hadda waa isku dhu taariikh ma qorta xabiibtiy wallahi taariikh heblaai ma xusuusta xariiftaasaxaaa inuu fiidiyo daawan isku daab hadaa rabta taariikh asaa kugu soo qoraa asaa kugu soo sheegaa wiilasha horta xog fiican yahay taariikho hebelow maalinta isbaran bararka waa lagu soo tirinaa laakiin aniga maalinta oo luuqaas galayna xataa dilay dhaho wallahi ma xusuusta mar kastoo wax la sheesheegalee laga yaabaa inaa soo xusuusta saas m taariikh iyo maxaan gelinaay anaga asxaabta xaqiiqada markaa laygalaha asxaabta waa singa wax ee meel ku heeso ma laha caawa ibeecinoosa anaa og yanyafakan xitaa dada ogaa jaanis ay raadin waa dadka ogtayaaba ma sheegaayo laakiin ayaga ad kusoo raadi doon iskasi markaa asxaabta macnaha sheeke yar oo iska farxada waxaawaa iska dheedhiga ayada taa ma filanayn su-aalahan waxaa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 a
ويتنا كسي مكانها عادي يعني جنال كينا قلبت قلبت إن شاء الله
maalmaha soo socdana soo aadan waxaan isoo bandhigi doonaa filmaanta aad naga barateen aad ka hesheen kole insha allah. Adigana waxaan iga doonaynaa fadlan jannaalka dadka ku cusub ee jannaalka inay kor u qaadaan, waayo aad tirishada filmaan waxaa soo wadaa youtuberada aan weli looga arkin. Walaalayaalo maxaad dhahaye subscribe-ka saara idinka baryeena inaa waa la fiirsanaa waa laga sii tago yaale intaa isku xishootiin bal gabadhiina kunkay u dhowdahee kor u kicee maba taalaba meesha war iga xishoodane anaka anaka le waa unuka le waa ma fahanteen marka waxaa idin leeyahay jannaalka kor u qaada haddaa adinka kor noo qaadin anaga dib u dhacday sameynayna laakiin markaan dhiirgelisiin waxaan isku dayaynaa inaan wax qurux badan idin soo saarno. Marka qaraaxadeena iyo sheekadeena halkaas inoogu soo gabagabooda caawa ma fahanta videoga haddaa ka heshidne waxaan kaa codsanayaalikesaarta subscribe-ka commentiga sheerkanaakiile waa muhiim sheerka waayo adi haddii aad daawatay aad ka hesho walaalka ayaa u baahan inuu daawado commentigiinana maxaa dhahaya dhiirgelinoona ee noo tahay marka waxaa idin leeyahay.